aga sima guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada Soomaaliland Aamina Xuseen Maxamuud ayaa maanta xariga ka jirtay xafiiska wasaaraddaas ee ku yaalan doonto gobolka Sanaag munaasabadduna si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda shaqada wasiirka wasaaradda ciyaaraha xogeyaha madaxweynaha mas-uuliyiinta shirkadaha gobolka iyo marti sharaf aad u tiro badan waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada ee gobolka Sanaag ayaan Yaasiin Xiin Faniin oo xustay baahida ay xafiiskan u qabeen furitaankii xafladda daahfurka xafiiska wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada gobolka Sanaag uu ku yeelan lahaa gobolka daahfurkiisii uun baynu halkan iskugu nimi faahfaahintii oo dheeraada iyo xogta oo dhammaystiran waxayna la wadaagi doontaa agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada Aamina Xuseen Maxamuud waxa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada oo dhankeeda ka warantay siyaasadda wasaaraddooda ee ku wajahan daadejinta iyo fidinta adeegyada wasaaraddooda ujeeddooyinka ugu waaweynan haddaba u furay maanta xafiiskan waxa weeyaan in lagu fuliyo uu fuliyo xafiiskan heerka gobol siyaasadda iyo mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaradda isgaarsiinta si heer gobola waxa kale oo nu furay inuu si hufan oo tayo leh looga helo adeegyada ay wasaaraddu bixiso ee gobolku u baahan yahay waxa iyaguna halkaas ka hadlay xubnahaadu tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin aqoonyahanno iyo waayeel oo dhammaantoodba soo dhaweeyey xafiiskan ay wasaaraddu ka furatay gobolka Sanaag ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag wasiirka wasaaradda shaqada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo dhammaantoodba hambalyeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada Soomaaliland horey baanu shir ugu galnay agaasimaha guud iyo isuduwaha iyo wasiirka hargeysa agaasimaha guud waxaan kula kaftamay maanta mar haddii aad gobolkii Sanaag ka soo jeedo waxqabadkaaga ugu horreeya ha noqdo inaad xafiis maxaan ku dhahay nooga furto ceyar gaabo ballantii way ka soo baxday waana kugu hambalyeynayaa boqol boqol wasaaradda iyo maxaan ku dhahay wasiirkii oo isaguna ballanqaadka maalintan isla soo galay soo fuliyey oo kuu soo wakiishay kaa ogolaaday inaad gobolkii aad ka soo jeeday laga furo xafiiskaana hambalyeed naga gaadhsiinaysa insha allahu waxaan ugu horreyn halka ka hambalyeynayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaheedaba aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa calaashaan xafiiskan ay ka fureen gobolka Sanaag waa ku hambalyeynaynaa walaahay mahadi agaasimaha guud ee wasaaradda tignoolajiyada iyo isgaarsiinta waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay ku dadaashay inay keento xafiiskii wasaaraddooda gobol ee heer gobol gobolkii Sanaag inay keento oo ah gobolkii saddexaad ee ay xafiiskan u yimaado muhiimadda maanta tignoolajiyadu ay leedahayna caalamka iyada hoggaamisa hadday dhaqaale tahay hadday caafimaad tahay hadday waxbarasho tahay maanta waxaa la isku dhaafaa cid waliba adeega tignoolajiyadeed ay awood u leedahay inay isticmaasho محمود محمد حسن صراف ورباهنت قرنك الصومال لان ارقابه